ardayga sabab la'aan ku soo noqda waxa la wixii tacab naga galay ama Ethiopia ka galay waanu kala soo noqonayna kharashkii naga galay waan kala soo noqonayna haday maxkamadna la galayso Mas'uuliyiinta guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sugootay 185 arday oo deeq waxbarasho galay dalka Ethiopia munaasabad lagu sagootinayo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ka qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo seeniska Jamhuuriyadda Soomaaliland mas'uuliyiinta ugu sareysa guddida tacliinta sare waalidiin ardayda la sagootinayay iyo marti sharaf kale oo lagu soo martay qaaday munaasabadaasi ore waxa halkaas aad laga jeediyay saraakiil kamid ah guddida tacliinta sare iyo sidoo kale sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada iyo seeniska Jamhuuriyadda Soomaaliland aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga tacliinta sare ee qaranka waxaan halkan uga mahadcelinayaa dawladda Itoobiya oo ina siisay deeq waxbarasho oo dhan 185 arday waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda aanu muddo dheer isdaba soconay een nala sugayay ee intaas oo dhan samraayay inay maanta darajadii ay sugayeen ay gaadheen isla markaana ay u baxayaan waxbarashadii jaamacadaha ay wax ka baran lahaayeen ee muddo dheer ay u soo samraayeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkii muddo dheer soo samrayay isagana ee ardaygiisa daba socday ee ka warhayay ee maxay ahayd ku tabaabushaynaya inuu waxbarashadaasi helo idinku qaranka Soomaaliland mateliya waxaad u tagaysaan arday mateliysa Soomaaliya qaar Itoobiya mateliysa Jabuuti waa mateliysa arday dalalka kale adduunka ka yimid u tagaysaan waxa la idinka filayaa waxa la idin diray inaad ka soo miro dhalisaan waxaan kula dardaarmayaa ardayda meeshay tageen haday fahmi waayaan inaanay iska soo yaacin dowlad bay idinka mas'uula adduunkii village yar buu noqday WhatsApp group baad wada leedihiin dhammaantii waan haynaa waxa caawa idinku dhaca biri baan idin xalin karnaa dowlad bay idinka mas'uula waalidkuna anagu nagu kiina aaminay keeskiina waa la xalinayaa waxaan idiin sheegayaa inaydan iska soo yaacin waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay intaasoo arday oon intaas oo jeer isa soo hor istaagnay inaan maanta ku faraxsanahay in iyagu ku guuleystay aan hor taaganahay waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan waalidiintii habeen iyo maalin aan wada shaqaynaynay ee maalmaha qaar waag noogu bari jiray gobolku noogu dhici jiray ee nala shaqaynayay iyo ardaydaydii waxaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyeynayaa Komishanka Tacliinta Sare oo aan shaqada si fiican u wada wadnay iyo bahda waxbarashada ugu horreeya wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxaan aad iyo aad idinkana idinku waaninayaa oo idinku wacyigelinayaa inaydaan insha Allah scholarship-ka aydaan khasaarin waxa kale oo la meelaawana guddida qaranka tacliinta sare ee ka kooban yihiin dhamaan bahda deeqaha waxbarashada iyo intii la shaqeynaysey uu hormuud ka ahaa agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare Ibraahim Aamin Gadiid oo runtii hawsha adag ee caawa halka loo fadhiyo dabar adeegeyga iyo shaqadeeda haddii aad ogaan lahaydeen si fudud in lagu dhameeyin baad u qaadanaysaa anigu laakiin dad baa habeen iyo dharaar inagu tabacay oo u soo jeeday iniguna dadaalkaa waxa rajaynayaa inaad insha Allah ka soo bixi doontaan qaar ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale ardayda la sagootinayo oo dhankooda halkaas aad halka jeediya ayaa iyaguna yiri haddaan ku hadlayo afkii ardayda waxaan ballan qaadaynaa dadaalka iyo maxaa ku dhahdaa tabaca faraha badan hadday waalid tahay hadday dawlad tahay baan la galiyay inaanu si ay uga faa'iideysan doono waxaan u sheegayaa ardayda inay muujiyaan dadaal inay dawladoodii wanaaga u fashay ay iyaguna mahadcelin iyo maxaa la yiraahdo kalsooni fiican siiyaan agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Ibraahim Aamin Gadiid oo halkaasii hadal ga jeediyay ayaa isaguna ardayda kula dardaarmay inay noqdaan 185 safiir oo matalaya dalkooda tirada ardayda ee maalintii loo xulay in ay aqoontan waxbarasho ka soo barato dalka Itoobiya 307 arday bay ahaayeen waxaan nasiib helay 185 arday oo caawa halkan fadhiya ayaan nasiib u helay dee waxa weyn muxuu ahaa ilaah weyn waaxidka ayaa idinka idin karasiyay ama idinka idin gartay allah idin cafo waxaan mar labaad halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo suurta geliyay dhammaan kharashaadka ku baxaya hadday ahaayeen tiradii ardayda ee idinka horreysay ee masterka ahayd iyo haddaad idinka tihiin iyo hadday kuwa idinka dambeeyay tihiinba
uhuray in uu naga bixiyo wixii aanu uga baahanay ee aan bixin ahaa laba waxa kale oo iyaga aanu mahadnaqayna hay'ad ama shirkado ay dahab sheel iyo stolosom iyo brian bank ka mid ahaayeen oo iyaguna qayb ka qaatay aan bixinna waxa kale oo halkan aan uga mahadnaqayna dawladda Ethiopia oo inoo suurta gelisay in aad deeqdan waxbarasho heshaan oo aan oran karayo waa dawladda qura ee sanad walba ku xisaabtanta in ay deeqda waxbarasho ay bixinayso qaybti Soomaaliland bixiso oo ay si toosa inoo siiso waxa kale oo halkan aad uga mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo had iyo jeer u heegan ah dabagalka iyo xiriirka ay ku daba socoto mar walba dawladda Ethiopia hadba heerka ama tallaabada la marayo waan anaguna iyagu u daba joogno waxa kale oo halkan uga mahadcelinayaa laanta socdaalka ama immigration-ka oo had iyo jeer marka aanu fududeyno ama ardaygu deeqda waxbarasho helo ee uu baxayaa la yiraahdaa in warqada passport-ka qorno aan nagala maqnaanin 24 saacadood ee maalintaaba isaguna passport-ka noo dhiiba waxa kale oo halkan aad uga mahadcelinayaa safaaradda Ethiopia ee Soomaaliland oo iyaduna u diyaar ah wax alla wixii naga gala ee arday ku saabsan ama scholarship ku saabsan ama deeq waxbarasho ku saabsan sameeyso tacabkaas waxaanu u suurta gelinaynay in aanu idinka dadaalkiini idin sameyno iyo sidii aad deeqda waxbarasho uga heli lahaydeen waxa sharaf noo ah oo aad aan caawa ugu faraxsanahay oo weliba nasiib wanaag idin ah jaamacad kasta oo aad tagaysaan waxa inoo jooga arday Soomaaliland oo u diyaar ah inay idin soo dhaweeyaan waxa kale oo Komishanka Qaranka Tacliinta Sare idin diyaariyey jaamacad kasta mas'uul ka socda Komishanka Qaranka Tacliinta Sare ayaa raaci doona oo ilaa uu sariirta soo seexiyo aan soo noqon dooni oo iyaduna aanu idin diyaarinay oo halka iyaguna idinka raaci doona haddii Ilaahay laftay loo daayo dawladda Ethiopia ama dawlad kasta waxayna siisay deeqdan waxbarasho ay bixisay kharash bay ku fadhidaa waxa laga yaabaa marka hurdadaada iyo cuntadaada iyo waxbarashadaada la isku daro inuu ardaygu sanadkii ku fadhiisto $3,000 ardayga sabab la'aan ku soo noqda kharashkii naga galay waan kala soo noqonaynaa hadday maxkamadna la galayso wax alla wixii tacab naga galay ama Ethiopia ka galay waanu kala soo noqonaynaa idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad magaca dalkaaga iyo dadkaaga aad sido deeqda waxbarasho la idin siiyayna ilaah weyna waaxidka waxaanu idinka baryaynaa tii idin anfacda ee aad mustaqbalkiina ku dhistaan ee aad madaxdii berri ku noqotaan annaga aad nagu bedeshaan ilaahay ha idinka yeelo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdixakiin Saciid Bustaale ayaa kula dardaarmay ardaydaasi inay ka dhabeeyaan aqoonta ay u tagayaan dalka Ethiopia waxaan leeyahay aqbalyo marka labaad siyaasadda guud ee waxbarashada dalka ayaa san u ah in qof kasta oo muwaadin ah oo arday ah oo reer Soomaaliland ah uu xaq u leeyahay deeqaha waxbarasho hadday tahay kuwa dalka gudihiisa wax ugu barto iyo hadday tahay fursadaha deeqaha caalamiga ee soo baxa waana sababta wasaaradda waxbarashada iyo komishanka tacliinta sare awoodda loo saaro qofka in imtixaan laga qaado si loo ilaaliyo cadaaladda si loo ilaaliyo sinaanta muwaadiniinta reer Soomaaliland inay u sinaadaan xuquuqaha iyo deeqaha waxbarasho ee la helayo waxaad aaminaysaan inaad matalaysaan dal idinku aad leedihiin waxaad aaminaysaan in madaxdiinnii wasaaraddii waxbarashada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu garabkiina taagan yahay oo kharashka wixii ku beegnaa uu soo ma bixiyey idinkana waxaa laidinka doonayaa in la idinka helo ka go'naasho iyo adkaysi mar labaad waxaan mahadnaqayaa Komishanka Tacliinta Sare cid kastoo ka qayb qaadatay xubnihii kala duwanaa iyo kasoo shaqeeyey ardayda halka joogta waxaan leeyahay hambalyo insha allah waxaan rajeynaynaa mustaqbalkiina dambe isku soo noqdo wanaagsan gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland Professor Sulaiman Dirir Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare Cabdi Ismaaciil Yoonis oo iyaguna saaka aroonnimadii hore xarunta Komishanka Tacliinta Sare ee Soomaaliland ka anba bixiyey ardaydani ayaa kula dardaarmay inay ka soo dhaweeyaan aqoonta loo diray Ilaahay
hawsha u baxdeen haydu ku guuleeyo waxayna idin ka baahantay dadaal mid kale aan ku daraya wax weey qof walo ku jira inta tagaysa maanta waxaad iqiinsataa oo ogaataana ina tahay danjirihii Soomaaliland wax barashada u tagaysaan wax barasho wax barashada waxa ka bixi kara qof uu dhabar adeeg iyo dadaal leh marka jaamacadda gudaha ku jirtaan library-yada badsada yaani waxa akhriska guud wada badsada laababka ha ka bixina yaani waan isku mashquulisan hadii kale wixii aynu isla ogeynay halkan badeer nafta idin kaga qabtay waalidkuna aan waxba ogeyn waxaan u maleynayaa mar waxa ka yartay xagga ay qoladan leeyna social media ma la xagga waxa ku yaryaan u maleynaya laakiin yaani arrinka aad tagaysaan faa'iido ka keenaa